Soomaaliya waxa ay wajahaysaa sanadkan 2016 doorashooyin baarlamaan iyo mid madaxweyne iyadoona dalka ay ka jirta xaalad abaar oo qalafsan waxaana xilligan dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan abaarta saameysay iyadoona ay soo ifbaxayaan musuqmaasuqyo waaweyn oo lagu kacay taas oo ay sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa waxaa jira boobka hanti qaran taas oo soo socotay ilaa bishii September sanadkii 2012 waqtigaas oo xafiiska ugu sarreeya dalka loo dhaariyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyska madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhamaaday ka kooban walaalihiis iyo xaasaskiisa ayaa sameeyay hantidii ugu badnayd 4 sano la soo dhaafay waxaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn u xasuustaan qoyska madaxweynaha oo xilligaas wajahayay nolol adag kahor intuusan noqon madaxweynaha dalka ugu horreyn Cali Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh oo ah walaalaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn uga taajiray hantida ummadda waxaana ay samaysteen guryo ay ka dhisteen Muqdisho iyo sidoo kale ganacsi xoog badan waxaa la xasuustaa Cali Xaaji Iimaan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhul uu ku lahaa degmada Cabdul Casiis laga siistay $600,000 waxaana sidoo kale weli dhagaha dadka Soomaaliyeed ka sii guuxaya in ganacsatada iyo hay-adaha ka howlgala Muqdisho lagu baado magaca madaxweynaha Soomaaliya Cali Sheekh oo hadda haysta hantida ugu badan ayaa ka hor doorashadii madaxweynaha Soomaaliya waxaa suuqa bakaaraha uu ku lahaa carwo lagu magacaabo Day to Day taasoo lagu gadi jiray qalabka carruurtu ku ciyaaraan waxaana carwadaas lagu qiyaasay hantidii ay ku fadhiday $10,000 Cali Sheekh Maxamuud hadda waxa uu guryo dabaqyo ka dhistay wadada Muqdisho ugu qaalisan ee Maka Al Mukarrama waxaana sidoo kale dhulal badan uu ku yeeshay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir shirkada gaar loo leeyahay ayaa gacanta loo geliyay hantida qaranka iyadoona goobo ka mid ah dhulkii dowladda lagula sheeray shakhsiyaad ganacsata ah goobaha sidoo kale dadka shacabka lacagta looga qaado waxaa ka mid ah garoonka diyuuradaha ee Aden Cad ee Muqdisho kaas oo qof walba dibadda u socda ee ka dhoofaya Muqdisho laga qaado $10 halka dadka u kala dhoofaya gobolada dalka laga qaado $6 ugu dambeyntii boobka hantida qaranka Soomaaliya loo geystay 4 sano la soo dhaafay waxaa ka badan inta kale ee qarsoon ee dhulalka laga qaatay ee ka tirsan shacabka Soomaaliyeed kuwaas oo hay'adaha garsoorku si sharci darro ugu xukumeen